waxaa maanta aan halkan ka cadaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay in laga sii daayo xabsiga 27-kii bishii 6aad 2018-kii waa loo beri kahor siideyntaas oo ku timid kadib si istaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax.